walaa horta anaga dhalinyaranahay jilkii dambaanahay wadankeena waxa wax badan inaan u qabno wadankeena waxa u tarna waa jecelnahay ee meesha waxa taala waxa tahay adduunyada meel marka joogtido kulli aad jabiisa faham weysid waa asleeda buraantaad halkan kuma duuli karto inaan nasiibkeena tijaabsano mareekanka aadno kulli dalkana kulli waxa u qaban doona marka buraanteen xaggaas ku soo tijaabino dalkan dadkii lahaanahay marka kulli waxa igu riixaya oo muhiimad iyo saaraa in aan barnaamijkan ka faa'iideysto DV Lottery aan waxay tahay in aan dalkiina waxaan ugu tarno nafsad ahaan anagana soo hormarino kulli dhalinyarada kale taaniga kulli boofiskan ugu dhacay waxaa ka rajaynaa in dalkooda ay wax u taraan oo dalkooda ay ka bixin hadduu la yaraado waana ku faraxsanahay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay waxaan ku hami weynahay inaan helo sidii lottery-ga ahayd oo mareykanka ahayd insha allah waa sanadkii saddexaad waaye laakiin waxaan isleeyahay sanadkan sanadkii ugu fiicnaa iyo meesha ugu habooneed oo lagu xareysto inaan imaadaan aad iyo aad ugu hamiweyna wadankeeni xaaladiisa qof tii joogto maanta adigoo kaleeto ah loogu sheekeyn maayo caqabado badan aa iska jiro qofka si kasta oo qof u dadaal badan ama qof u hami ula uu yahay kuma filnaan karo noloshiisa uu ku filnaan karin marka waxaan rabaa inaan ahaado qof noloshiisi ku filan oo dadkana wax tara isaguna wax istara wadankan waa ku rafaadnay silcaan uga haysta mafahamta marka insha ilaahay inuu naga samato xarajeena oo nasiibkeena uuna soo baxo wallaahi markii labaad waaye hadda koraa xareystay waa isoo bixi waaye dhibka jirna waxa waa sabir la-aanta leba taleefon ilaa waxaana sawir ku geli jirnay hadda laakiin alxamdulilah insha allah waxaa rajeynaa tokada inaan caad u baxo maxaa kugu kalifaya shaqola-aan leh waddankan shaqo ma leh koo kaloo sii digayo jiro ase waa daawina umaleeyaa oo mareykanka joogo marrab waxay ugu gumaystaa micnaha mareykan wax miyaalo maxaa kasoo doonaya unukaa ku baahan saan waay ani mareykan waa imaanaa sisaa ku imaadaba labaatan sano igu qaadato waa ku celcelinaa laakiin markaa america tago xataa maku salaamaysaasalaanta makaa qaaday balan waa tas walaadada aqaana ku baxeen saddex qofa aqaana ku baxday oo xitaa isku tiim ahayn anagana ma aqaan kuliya calafkiya saan ii gelooya laakiin insha allah tookadan inaa baxaa rajana waxaa uu imaaday maanta in laiga xareeyo oo DV Lottery oo 2024 sanadkii hore ii soo bixi waayay sanadkan nasiibkii inaa tijaabi ayaan u imaaday waxaan rajaynaa inuu ii soo baxo sanadkan DV Lottery-ga aan rajaynaa insha allah waxay tahay sababta u xareysanayo jaanisyo fara badan iyo inay ku saaciidaan alla yaabaa oo DV Lottery-ga ah marka baqtiyo nasiiba waxaan waxaa la yaaba inuu marmar qof isoo bixi waayo aadna nasiibkuu ku saaciida alla yaaba marka sababtasa u xareysa marka rajadeeda weyn way tahay mareykanka inaa tago ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1 ebr 1 afar gees